dowladdeena waxaa hoggaaminaya madaxweyne 70 jir ah sharaf badan qiimo leh asiga ayaana ku hoggaamin doona dalka cid oo heshiis la galo ayaa heshiis ah cid oo heshiiskeeda diidana waa diidana waxaan rabaa inaan cadeeyo gargaar isbaalay u cadeeyo inaanay ahayn xildhibaanada amxaarada taageersan kuwa necbaa nahay dalkaana annagoona xildhibaano ahayn oo ardaya oo yaryar aan diidnay in amxaar yimaado dowladdeena waxaa hoggaamiya madaxweyne 70 jir ah sharaf badan qiimo leh asiga ayaana ku hoggaamin doona dalka cid oo heshiis la galo ayaa heshiis ah cid oo heshiiskeeda diidana waa diidana waxaan rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed inaysan baqin caawa markuu inta ka hadlay nabadoon cabdinuur aadaan ugu farxay aabihiisna mujaahid oo ahaa adeer axmed diidi allow naxariisto dalkan dadkii difaacayo ku jiray ee uu istaagay gala b b c daan ka dhagaystay wuxuu yidhi mille sanaawi xamar waad ka baxaysaa hu war dhow ma ahayn waxaan islaa ninkaa nabadoonka muxuu og yahay laakiinse waxay aheeday karti iyo raganimo ku jirto marka waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed annaga masaarida walaalaan nahay waa dal muslima heshiisuu nala galay islaamkuna heshiis wuu qabaa haddii etoobiya heshiis iyo waddasaxa ku timaado ee dirisaan nahay diyaaraa unahay laakiinse handadaad iyo waa imaanhaynaa iyo waa soo soconnaa iyo waxaas dadka qaynaaya ma ahan dadka dowladdan xakumana dad aakhirana yaqaan waaye ilaahayna yaqaan waaye oo geerida ka baqeeyeyn marka sidaasaa ogaada abi axmed intaasaan u sheegaa annaga waxaan diyaar u nahay dalka iyo dadka iyo diintaba inaan difaacno waxaan ku soo gebagabaynaa abi axmed waxaa ku fiican macalin mahdi oo loo diro oo gobolkana shaqada shimuhiim sii qabto internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah